saacado gudahooda aan ku gurno almost 400,000 alxamdulilah laakiin intaa waa kasii fiicnaan karnaa because assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan waa idin salaaminaa dadka meesha ku jiro bacdal salaan waxaa wadnaa maanta lacag aan soo aruurnay dad islaan aan ka soo aruurnay anaga nafteena hadee tahay haddee islaamnimo tahabo gabadh walaashin xanuunsan boqoraddaa juraan ilaahay horta caafiyo caafimaadka ilaahay aa bixiyo mideeda kalete qof walbo wuxuu baxsado aakhiradiisa adduunyadiisa wax u taraayo insha Allah waxaan rajaynaynaa gabadhaas walaasheena garab istaagtaan maanta shilin adi aa baxsatay inay ku caafimaadaan laga yaabo ilaahay caafimaadka hayo marka maanta lacagtan waxaan rabnaa wiilkan walaalkeena ku wareejino oo asagii maanta noo soo gudbiyey gabadhan xaaladeeda iyo see tahay waa ugu mahad celinaynaa sidoo kaleete intaa uu ku wareejinayna iyo waxaa u dhiibayna waana isla arki doonaa maadaama anaga dhan aan nahay dad shaqaynayo qof u shaqaynayo insha Allah nala socdo lacagta totalkeeda u dhiibayno aboo waxaa waye 354,000 iyo 100 shilin haddaa kugu celiyo waxay noqonaysaa 354,000 iyo 100 shilin aad baa mahadsantahay walaashay Mustalifa waana idinka gudoomay lacagta ay dhiibteen insha Allah anana waxaan si toos ah amaanada soo wareejin doonaa halkii loogu talagalay hadduu Ilaahay yiraahdo dadku waxay laga yaabaa kaamirada inay ka dhex arkaan lacagtaas 300 iyo xoogaa ma gaaraysan isdhaan lacagta inta dhiman oo halkan aan ku hayn waxay ku jirtaa M-Pesada lacagtii oo idil oo gabadhaas ay ka dhawaajisan waan la wareegay aadna u mahadsan insha Allah walaasheen Allah caafiyo samiixa iyo intuu istaagtay walaasheen Mustalifo iyo walaasheen Sahri UK ba aad ba mahadsantiin Allah insha Allah هذا سلامينا ومدة Soomaaliyeed waxaan leenahay walaasheen wali waxay u baahan tahay caawimo marka waxaad sameynaysaa insha Allah biidnillahi alkarim meeshaas ka sii wada iidan ilaahay caafimaad siiyo السلام عليكم وأنا السلام دمانتينا horta saacado gudahooda aan ku gurno almost 400,000 alxamdulilah laakiin intaa waa kasii fiicnaan karnaa because ani maxaan isdhahay almost 1 million waa qaban kartaan inkastoo anagana busy iska nahe oo iska shaqaysano waxaan idhi lahaa asxaabay walaalkeen hadda wixii ka dambeeya anagaa ka gudoomeyno maxay ahayd oo kala wareegeyno insha Allah isaga la caawi ku egyahay wixii ka dambe anaga aruurinayno waa saddexdeena iyo wixii kale oo na caawiyo diyaar u nahay group aan leenahay groupkaas dadka ku jiro inta awoodaan siiya dadka kale in groupka ku jirina dhib ma leh maxay ahaydey still waa u baahanay we still want lacagta wali ma helin lacagta aan rabno wali ma helin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan lacagta aan rabno aan helno si aan gabadha meesha uga soo saarno uguna daawanayada caafimaad qabto na ay meesha uga soo baxdo Queen of Ajuran waa gabar Soomaaliyeed waxayna ka dhaxaysaa arinteeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida wada ogeedeen saakay waxaan halkan isla imaanay aniga Samiixa Khaliil iyo walaashay Sahri UK walaasheen Soomaaliyeed Amish ama Queen of Ajuran sida u taqaaniinba hawsheeda wadnay lacag ilaa iyo waxa hadda lagu wareejiyay ama aan ka soo qaaday si aan ugu wareejiyo walaashay Amish 354,000 lacagtaasna qaarna hadda waatan gacanta ku hayo sida hadee u soo qaaday qaarka kalena waxa way M-Pesa ku jirta insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo walaasheen Allah caafiyo Queen of Ajuran waa gabar Soomaaliyeed waxayna ka dhaxaysaa arinteeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed insha Allah aad ba mahadsantiin hawshan ha sii socoto oo halkaas laga sii wado waxa waaye intaas kuma eka qof kasto oo gabadha saaciidi kar waa gabadhiin gabar Soomaaliyeed waay anaga kama hadlin qabiil kama hadlin arrin kale Amish waa gabar Soomaaliyeed muhiimadu waa intaas waa gabar Soomaaliyeed Soomaalinimaan shalay ugu istaagnay ilaa inta hawshan ay ka dhamaanaysana Soomaalinimaan ugu taagnaanina qabiil kama hadlin ayadana kama hadlin anna kama hadlin Soomaalinimaan u taagnay aad ba mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh